madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay inay dowladdiisu ay samayn doonto dadaallo dheeraad ah oo dib xorriyadooda loogu soo celin doono dhalinyaro soomaaliya oo falal burcadbadeednimo ugu xidhan dalkaasi hindiya waxaanu madaxweyne xasan sheekh maxamuud sheegay inay dhalinyaradani soomaalida ee ku xidhan magaalada mumbai ee dalka hindiya uu sidii loo sii dayn lahaa ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalkaasi hindiya islamarkaasina ay labada dal u haatan u socdo wadahadal dhanka sharciga ah oo arrintani lagu xalinayo isagoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud bogaadiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya iyo safaaradda soomaaliya ku leedahay ay waddankaasi hindiya oo sida uu sheegay iyagoo kaashanaya qareennada u doodaya maxaabiistaasi ay si fiican u gudagaleen kiiska wiilashani falalka burcadeednimo ugu xidhan waddankaasi maxaabiistani soomaalida ee ku xidhan dalkaasi hindiya ayaa la sheegay inay yihiin 119 dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay u xidhan yihiin dembiyo burcadbadeednimo waxaana maalmihii u dambeysay warbaahinta dalkaasi iyo kuwa soomaali ahiba ay qorayeen in maxaabiistaasi qaar ka mid a xukunadilah lagu fuliyey caydiruu saalax yuusuf sugulle oo ah xogayaha saddexaad ee safaaradda soomaaliya ee dalkaasi hindiya oo ah khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa ii xaqiijiyey inaanay jirin xukun ilaa iyo haatan dhacay waxaana uu sheegay inay safaaradda soomaaliya ee dalka hindiya ay u qabteen garyaqaano u doodi doona eedaysanayaashii soomaalida ah ee loo haysto dembiyada burcadbadeednimo sidoo kale caydiruu sugla waxa uu ii sheegay inay safaaradda soomaaliya ee waddankaasi hindiya ay wadaan dadaallo dib loogu celin doono waddanka soomaaliya marka uu xukunku dhaco dhalinyaradani burcadbadeedda loo haysto maaha markii ugu horreysay ee dowladda soomaaliya isku daydo inay wax ka qabato dhalinyaro soomaaliyeed oo eedeemo burcadbadeednimo loogu haysto waddamada adduunka intii u dhexaysay 2012 ilaa 2014 waxayna dowladda soomaaliya sheegatay inay ku guulaysatay sii daynta in ka badan 90 maxbuus oo soomaaliya oo ku kala xidhna dalalka hindiya iyo maldives khadar ciise dheere star tv hargeysa